بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. تلوين كو آدن سيدات أغاقولي سن لهيد عقبضها عقبض نوعي كوستهاتو تلوين أجرا و آدي آد مهيموا وحجرا جيسي أوينس نكالي راهدو حكمت لغاها يوليه هاي The battles that count aren't the ones for gold medals. The struggles within yourself, the invisible, the inevitable battles inside all of us, that's where it is at. ومعنيهذا نغانيسا دقالادو سيدو ماها دقالادا لو دقالامو إن لهلو gold medal بلاد دهب إنا قادتيد أو الويراد هبل نوبل بيس برايس وقاد هبل وقاح وقاد كاس دقالاما دو هردنك يدقالك نفتك نحسودا إي آن لأركينين إي لمهورانكا ee qof walba inaga naga mid gudihiisa ka dhax socda kaas ayaa ah dagaalka saxda ah marka JC Owens waa runtiis dagaalka ugu daran ma aha dagaalka banaanka socda dagaalka ugu daran waa dagaalka ka dhax socda nafteena dhexdeeda marka maxaan u baahanahay marka talaabooyin inaan barano ayaa jira oo ah nafta dagaalka ka dhax socda sidee looga guuleysan kara ama loo xakameyn kara number 1 waxa kamida la dagaalan naftaada oo ha u ogolaanin walwalka ay mar waliba abuureyso hawo galan naftu sideedaba waa caadi naftu sideedaba maxaa mahayadu iyo sideedaba difaac waa iyo sideedaba safety ka hadashaa badbaadiga rabtaa mar walba waxay rabtaa inaad ku jirtid comfort zone kaaga halkan joog talaabaha qaadin ha bixin ayay ku leedahay so the battle within dagaalkaas ka dhax socda inaad hadaf ka saartid weeye saa uga guuleysan lahayd mar walba dagaalkaas sidee uga guuleysanaysa waa inaad wajahdaa ogaataa inaad tahay qof dagaal iskula jira isaga waxa ugu daranna waa naftaada gudaheeda wax ka dhacsooda arinta labaad ee muhiimka talaabada labaad ee qaadaysa waxa kamida samayso xilli keliga oo si hoose aad iskula hadashid xilli keliga oo aad meel fariistid oo buuq la'aana oo aad ugu talagashay inaad naftaada kula xisaabtantid fiirisid hoos reflectionalida self reflection waad u baahan tahay xilli aad keliga fariisid culimmadu waxyaabaha in brain waxa ka mid ah qeyr Allah siiye qofku waxa loo baahay 24 saac inuu hal saac leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala intuu keligiis meel fariisto uu la koodo oo uu hadal kula hadlo sida isagoo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala horjoogo kale uu la hadlo marka sidoo kale waxaad u baahan tahay adiga xilli keliga intaa fariisto tiraahdin maxaa iga qaldan maxaa i haysta problemkan xaguu iga yimid ma anigaa sabab u ah war hedha xagee la iga haystaa yaa i habaaray qofku isweydiinaya marka intaas aad isula hadashid oo naftaadii aad si hoose isula hadashid xaqiiqda ayaa ku soo baxaysa oo waxaa helaysa options iyo ikhtiyaarad kala duwan oo aad ku fiirin kartid waxa saxda ee jira arinta saddexaad ee muhiimka ah ee aad talaab ahaan u qaadaysid waxaa kamid ah raadi jawi ku saacida adiga environment aad iyo aad muhiim u yahay mushkiladu ku haysato waxaa laga yaabaa inuu environment kaaga yahay jawiga aad ku jirtid inuu yahay suuragala bedelo reerka laga yaabo in culays kugu hayo asxaabta aad ku dhex jirtaa laga yaabo in culays kugu hayaan colleagueska iyo ragga aad la shaqaysida laga yaabaa in muxuu ahaa ii sheeg culayska ay kugu hayaan isweydiin marka adiga mashaakilkan ku haysta yaa waaye cidda kugu saacidi karta ma aha cidda kusii hurin karta ma aha qof baa mar waxba aan kuu tarayn inuu kusii huray mooye useless wey ka fogow maxaad u baahan tahay qofku caawiya ku dajiya kula shaqeeya ayaad u baahan tahay marka environmentiga meelaha aad ku xisaabtamaysay ka mid tahay talaabooyinka aad qaadaysa waxaa ka mid ah environmentiga inaad ka fikirto fiirisid haddaad jiratid haddii ay culays ku qabsado haddaad cuqdadoodid meelaha aad ka fikiraysa waxaa ka mid ah the current environment yun ku jiro is it helpful does it help mise ima caawinayo waa inaad fiirisaa hadduuna ku caawinayn get out of it ka bax raadso dad iyo jawi kale oo degan muxuu ahaa oo ku caawinaya arrinta afraad ee muhiimka ah waxaa ka mid a marka qorshe dejiso aad wax uga qabanaysid arrintan you need to have a game plan ka muhiim waa qorshaha markaad dejinaysa waxaad ka fikiraysaa of course waqti muddaa ka fikiraysaa muddadaasa waxaa usii dejinaysaa haddana talaabooyinka aad qaadi lahayd meelaha fiiri dhammaan inta aan wada hadlaynay oo aan sheegaynay marna kuma jiro fariiso naso waxa qaban meel laga dhaho mar waliba waxaa lagu maxuu ahaa tirtirsiinaya inaad talaabo qaadid qaad talaabo
qorsho dejiso move on waxa laga hadlaysaas waayo in activity loo baahno shaqo inaad qabatid waa waxa laga hadlaayo you move on oo sida jirka bini'aadamka gacantan hadaan halkan iska dhigo oo aan waxba ku qabsanin saacad gudaheed ama laba saacadood ama ka yar waxa laga yaabaa inaad bilaawdo inaad tiraahdid gacantii way kawaabiyoonaysaa wax yar kadibna ayba nam noqoto iyadoo dhanba eber ay noqoto haddaad ku sii haysidna eber ay noqoto ma isticmaali karto why because waxaan waxay ku socdaan isticmaalka the more you use the better murquhu maxay u waaweynaadaan isticmaalka wey ciyaartooyda kubadda cagta dheesha qaar ka dambe maxay ugu waaweyn yihiin lugahooda iyo maxay ugu waaweyn yihiin waa intay isticmaaleen kuwa feedtama maxay ugu waaweyn yihiin qaarkan hore waa intay isticmaaleen dadka aqoonyahanada xaggee u waaweyn yihiin maskaxda maskaxdaas waayo the more aad isticmaashid masaliskaaga iyo murqahaaga including maskaxdaada the better oo waxaas ay sii noqdaan the healthierna ay sii noqonayaan marka muhiim waxaa qorsho dejiso oo game plana laakiin tallaabo qaad talaabadaas waxay noqon kartaa mid yar waxay noqon kartaa mid weyn it depends laakiin waa u baahan tahay inaad hore u socotid intaas ayaan rabnaa inaan kusoo koobno hadaba wabillaahi towfiiq